kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxa uu ka hadlay doorashada Soomaaliya iyo sidii loogu baahan yahay in la sameeyo 2020-2021. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa wuxuu sheegay in dalka ay marxalado kala duwan ay doorashooyin kaga soo qabsoomeen, sidaasi awgeedna ay ku baaqayaan in doorashadaasi hadda la filayo hormarka lala sii gaarsiiyo. Waxa uu dib u xasuusiyey dadka dalka hanka siyaasadeed kaga jiro dhowrkii qaab ee doorashada lagu soo galay, iyadoo filosofkani uu marsoo ahaa milkiilaha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kulandood cilmiyeed ahaa ayuuna fariintani ka jeediyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xilli sanadkan 2020-ka ay tahay in Soomaaliya ay aado doorasho guud oo baarlamaani ah iyo mid madaxtinimo ah, ayaa haddana waxaa dhanka kale jira sababo cad oo ku tusinaya in qabashadeedu ay mustaxiil tahay. Xiriiro kala duwan oo lala sameeyey dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka iyo hay-adaha ay khusaysa doorashada 2020-2021 waxaa soo baxday ilaa 11 sababood oo ku tusinaya in sanadkani aanay codbixin iyo doorasho ka dhici doonin Soomaaliya. 1. Dhammaystir la'aanta sharciga doorashada. Waa run in sharciga doorashada uu saxiixay madaxweyne farmaajo, laakiin waa qol foof un oo waxaa diidan dowlad goboleedyada qaar. Arrintani oo keenaysa baahida ah in wadahadal horley laga gala sharciga lana dhageysta cabashada maamuladaasi. 2. Ka heshiin la'aanta nooca doorashada. Xitaa haddii laga heshiiyo khilaafka la xiriira sharciga doorashada, weli waxaa dhiman oo fadhiyo iyo heshiis gaara u baahan nooca doorashada oo 3 midkood la qaadan doono. In xildhibaanku ay doorato un jufadiisa inta codbixintu u diiwaan gashan. In xildhibaanku ay doortaan dadka degan deegaankiisa ee codbixinta u diiwaan gashan oo aan loo eegin beel, iyo in loo noqdo qaabkii 2016. 3. Ansixin la'aanta sharciga xisbiyada. Baarlamaanka federaalka waxaa u xirmay kalfadhigiisa 6aad iyadoo aan la ansixinin wax ka beddelka sharciga xisbiyada qaran, taas oo hadda dib u dhici doonta Abriil marka ay 2 aqal ay soo noqdaan. 4. Fowdada xisbiyada. Guddiga doorashooyinka qaran ayaa waxaa si ku meel gaar ah ay u diiwaangeliyeen ilaa 76 xisbi qaran. Xisbiyadan ayaa waxa ay ka shaqeeyaan un xamar, waa laga diiday maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo adkaan doonta waqti dheerna u baahan in la baahiyo ama diiwaangelintooda sida rasmiga ah. 5. Diiwaangelinta codbixiyaha. Sidaay hore u shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ajendahoodu waxa uu ahaa in bishan March ay bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaha oo ay ku qiyaaseen ilaa 3 milyan oo qof. Hadda March waa la joogaa, mana dhowo hawsha, xitaa lama hubo bisha hawshaasi la qaban karo. 6. Logistikada. Guddiga doorashada qaran oo toddobaadkan la hadlay Beesha Caalamka waxay sheegeen in aan weli laga hadlin arrimaha logistikada iyo sida wax looga qaban lahaa, goobaha la tegi karo, qaabka lagu tegi karo, waxa laga qaban karo, iyo waqtiga lagu qaban karo. 7. Amniga. Amniga waa sabab kale oo aan weli xal laga gaarin. Marka laga soo taga iyadoo aan la ogeyn goobaha amniga ah ee dadka iska diiwaangelin karaan, kana codayn karaan, iyo ciidankii amniga sugi lahaa, dadka la qorsheeyay in la diiwaangeliyo ma haystaan damaanad qaad la xiriirta amnigooda marka la eego sidii loo ugaarsaday ergadii ka qayb ahayd doorashadii 2016. 8. Guddiga doorashada qaran oo la fashilinayo. Marka laga soo tagay in Puntland iyo Jubbaland ay xireen xafiisyada guddiga doorashada qaranka oo arrinta la siyaasadeeyey, guddigan si kastuu u dadaalo waxaa jira dad iyo hay-ado ka shaqeeya inay fashiliyaan. 9. Khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muddo 2 sano ah kulan rasmi ah ma dhex marin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, mana muuqatay heshiis iyo is-afgarad soo dhow. Taasi waa sabab kale oo dib u dhigaysa doorashada 2020-ka. 10. Sharciga xuduudaha. Sharcigan waxa uu muhiim u yahay in maamul goboleedyada ay kala ogaadaan xuduudda mid waliba leeyahay. Arrinta la yaabka leh, sharcigan weli lama diyaarinin. 11. Shaki laga qabo fila Soomaaliya. Qowaro badan ayaa waxay qabaan in madaxweyne Farmaajo aanu awoodin qabashada doorasho qaran, in aanay agtiisa jirin rabitaan waa qodob la raacin karo. Sababahaasi ka sukow waxaa jira xeerar la'aantoodii aana doorashada macquul ahayn oo weli dhiman lana diyaarinin. Waxaa ka mid ah xeerka dadka baahiyaha gaarka aqaba, ololaha doorashada iyo qarashka ku baxaya, habraaca howlgalka doorashooyinka, magacaawista musharaxiinta xisbiyada, xeerka xogsiinta iyo toosinta xisbiyada si loogu caawiyo isu diyaarinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka si waafaqsan sharciga. Waxaa kaloo jira in ay muhiim tahay in la diyaariyo xeerar sida habdhaqanka musharaxiinta, habdhaqanka codbixiyaasha, habdhaqanka xalinta khilaafaadka, habdhaqanka musharaxiinta xisbiga, habka xisbiyada u qarashgareeyaan lacagaha iyo musharaxiinta, habka calaamadaha iyo loogooyinka xisbiyada, habdhaqanka xisbiyada siyaasadda, maaliyadda xisbiga, iyo warbixin sanadeed. Ugu dambeyntii, iyadoo sababahaasi darteed ay adag tahay in sanadkani ay doorasho guud Soomaaliya ka dhacdo, ayaa haddana sida dastuurku u dhigayo, hay-adda sharci dejinta waxa uu xilligeeda 4 sano ku eg yahay 28 Diseembar ee sanadkan, waxay xilligaa ka dambeeyay shaqadoodu waa geer dastuur. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ee qaramada midoobay Danjira Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa shaaciyey tallaabada ay qaadaysa dowladdiisa ee ka dhanaa Kenya oo uu ku eedeeyey inay xasilooni darro xoogan ka wado gudaha Soomaaliya.
khudbad uu u jeediyey golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa abu karbaale waxa uu ku sheegay in dowladda soomaaliya ay ku qasbanaan doontay in ay kenya u adeegsato qodobka 35-aad ee xeerka qaramada midoobay taas oo micnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami oo ka dhana dowladda kenya qodobka 35-aad ee xeerka qaramada midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay iyo kuwa aan ka ahaynba siinaya awood ay golaha amaanka ee qaramada midoobay horkeenaan xaalad kasta oo loo arkay inay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka danjire abuukarbaale ayaa sheegay in soomaaliya ay adeegsatay tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay kula hadlayso dowladda kenya balse lagala quustay danjiraha ayaa kenya ku eedeeyey inay faragelin xooggan ku hayso arrimaha gudaha ee soomaaliya ayna ku xadgudbaysa xeerka qaramada midoobay iyadoo ku howlan ficilo ka dhan ah nabadda faragelinta cad ee kenya ay ku haysa arrimaha gudaha ee soomaaliya waxay si cad ugu xadgudbaysaa madax banaanida soomaaliya sharafta dhuleed madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada ayuu yiri danjire abuukarbaale waxaa intaa dheer ku xadgudubka kenya ee xuduudda dalka waxay halis gelinaysaa xasiloonida iyo madax banaanida horumarkii aan dhibka ku gaarnay iyadoo beesha caalamka ayna caawinayso waxaa maanta halis ku ah ficilada nabadda ka dhanka ah ee dowladda kenya danjiraha ayaa sheegay in soomaaliya ay qaadaysa tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax banaanida iyo midnimada dalkeeda haddii aysan kenya si deg dega u joojinin ficiladeeda hadalka danjire abuukarbaale ayaa yimid maalmo kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ay shaacisay in ay qaadaysa tallaabo ka dhanaa kenya haddii aysan degdeg u joojinin xadgudubka iyo fargelinta ay ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya dhanka kale ugu yaraan 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka kenya kana soo jeeda gobolka waqooyi bari ee soomaalida ayaa lagu qabtay garoonka wilson airport ee magaalada nairobi kadib markii ay safar qarsoodi ah ku tageen soomaaliya telefishinka citizen ee kenya ayaa wariyay in xildhibaanada oo hadda lagu hayo garoonka ay sabtidii diyaarad khaasa ku tageen soomaaliya iyaga oo wada howlgal sir ah oo aan la shaacinin waxa uu yahay ilo wareejyo ayaa sheegaya in booliska kenya ay heleen xog ku saabsan in xildhibaanadaasi ay soomaaliya tageen kadib markii ay martiqaad u fidisay hay-adda sirdoonka soomaaliya baarayaasha booliiska ayaa doonaya inay ogaadaan ajendaha kulankooda soomaaliya maadaama xiriirka labada dal ee soomaaliya iyo kenya uu aad u xun yahay 8 xildhibaan ayaa waxaa su'aalo laga weydinayaa nooca safarkooda inuu ahaa mid rasmi ah oo dowladda ogeed iyo mid ayaga u gaar ah iyo sababta loogu wargelin waayo afhayeenka baarlamaanka kenya dhowr baabuur oo ay leeyihiin qaybta dambabaarista ee booliiska iyo qaybta ka hortaga argagixisada ayaa goor sii horeysay oo maanta ah tegay garoonka wilson airport ayagoo halkaasi ku sugaya xildhibaanada kadib markii ay soo cagadhigteenna xabsiga u taxaaway dhanka kale wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ayaa sheegaya in madaxda ahlusunna ay diideen in ay ka qayb galaan xaflada caleemasaarka madaxweynaha galmudug ee qoorqoor hogaamiyihii ahlusunna macalin maxamuud sheekh xasan ayaa u baxay safar dhanka magaalada garoowa ah isagoo sii mari doona magaalada gaalkacyo waxaana la xaqiijiyey inuu ku wajahan yahay magaalada jidda ee waddanka sacuudi carabiya halkaas oo markii horeba uu deganaa macalin maxamuud ayaa si rasmi ah u diiday inuu ka qayb galo xaflada caleemasaarka ah taasoo uu ka codsaday madaxweynaha ay dowladda taageersan tahay ee galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor macalin maxamuud ayaa axmed qoorqoor u sheegay inaysan suurtagal ahayn ka qaybgalka xaflada haddii lagu qasban uu xaflada ka sheegi doono in balamo looga baxay laguna qasbay inuu ka qayb galo xaflada sidoo kale sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo sheekh cabdirasaaq al ashcari ayaa labadaba ka cudur daartay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee galmudug sida ay ilo wareejyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen shabakadda sirta media madaxweyne qoorqoor ayaa dadaal dheer ku bixiyey sidii madaxdii hore ee ahlusunna loogu dari lahaa xukuumadda cusub ee galmudug balse xubnaha laga itaal ruunaaday ee ahlusunna ayaa diiday in ay aqbalaan codsiga madaxweynaha galmudug ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in macalin maxamuud loo fasaxo safarkiisa dhanka jidda iyo sidoo kale in sheekh shaakir iyo ashcari loo ogolaado in ay sii wataan howlahooda caadiga ah sida cashiradii diiniga ahaa iyo waxbarashada madaxweyne qoorqoor ayaa sheekh shaakir iyo sheekh ashcari u ogolaaday ilaalo gaar ah oo ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya kuwaas oo mas-uul ka noqonaya amniga culammadaasi maadaama ay jirto xurguf kala dhexaysa kooxda al-shabaab guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda sirta media wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda sirta media